بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضاه شيخ عبد الرزاق إلهي كعافيه أمانة بدنا وشيغيه دبا سلا وقول نقول تامر كان دافو حديث النبي عليه الصلاة والسلام وكنت المام يذاق طعم الإيمان وحاد دميي أما حلاوة الإيمان لبا حديث الصحيحة حديثك الشيخ وآخرية حديثك أنس وحن النبي قلت المام عليه الصلاة والسلام حلاوة الإيمان إيمان كمعان كيسة وحاد دميي صدح خص الله نكا لقاه له xadiidku waxa uu sheegayaa iimaanku inuu dhadhan leeyahay dhadhankaasina inuu macaan yahay xadiid kale oo badan ayaa waa tilmaamaysa midna xadiidka ibn xadiidka al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ee muslimka ku yaala dhaqa ta'ma al-iimani man radiya billahi rabba wa bil islam diina wa bi muhammad ar-rasula nabigu alayhi salatu wa salaam ذاق طعم الإيمان بودي ددنك إيمانك وحاد ددميي حديث كان إنو تشوغنانا وحشيغي ددنك سينو حلاوي الحلو وحمعان إذن إذا إيمانك إله الرومين تيس يقين تاسي هدي قلبي قدكتو ددن باي أولا ذي قفك مسلم كا وحودك ما آنو چرين ددن باي أولا ذي قفك مسلم كا wax kale oo dhagdhag ma aanu jirin sida cunadu carabkaaga ugu dhadhanto hadday macaan tahay ayay quluubta dadka muuminiinta ee dhabta u dhadhantaa cibaadada iyo iimaanka iyo ilaahay weynayntiisa iyo cibaadadiisu sawirku nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya inuu iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa dhadhamiyey khasalaadkaasi cidda laga helo haddaad markaa aada ugu dhadhankaa weydo naftaada tuhum waxaad weli u baahan tahay inaad tarbiya dib isugu noqoto waxaad u baahan tahay inay naftaada dib aada uga jafjafto waxyaabaa u baahan in laga jafo qofku markuu xanuunsadee caadiga ah afkiisu wuu qadhaadhaadaa dabeetana waxaa siilayaan macaan haddii loo dhiibo ayaanu macaankiisa dhadhamin qof xanuunsanaya waxaa laga yaabaa dad sokor u dhiibto inaanay wax macaan la dhadhamin macnuhu maaha inaanay sokortu macaankii ka tegay ee waxa weeyaan aalatu dhawq baa khalkhal ku jira qalabkaagii wax dhadhamin jiray carabkaagii wax dhadhamin jiray ayaa xanuunka ku dhacay daraaddeed wixii macaanka ahaan macaan u dhadhaminaynin haddii marka ay cibaadadu kula macaanaan weydo iimaanku kula macaanaan waayo khalalku wuxuu ka jiraa xaggeennee maaha inaan iimaanku macaanayn nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay adduunkiina kan waxaa lay jeclaysiiya nisaau watiib wajucilat isalaatu salaadana waxaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ishaydu miday ku duugsato ishaydu miday ku duugsato ayaa salaadana laga yeelay buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam walidaalika ayaa matalan salaad oo kale marka dhibi qabsato nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amru fazaca ila asalaa arin hadduu warwar geliyo salaada xaggeeda ayuu carari jiray ama arixna biha yaa bilaal uleeyi macnaheedu waxa weeyaan cibaadaadku iyo iimaanku iyo ilaahay inaad ku xidhnaataa dadkaasi ahlu taqwaa dhadhan bay u leeday alunsu billaahi wax u dhigmaa ma jiro qofku inuu rabbigii weheshado rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo
qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu halaabu qanaaca ku qaba, adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso, waxase qiimo u samaynaya rabbu samaawaati walardi inuu ku xidhnaado. Sidaa awgeed mathalan hal qiso haddaan idiin tilmaamo, xadiis aan rajaynayo in abu daawud ku yaalay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa way dagaal tageen, qolaa dagaal la ysku soo helay, waa soo noqdeen. Iyagoo soo socda ayaa nin gaalada ka mid oo malaa dadkii wax ka soo gaadheen ka mid ah ayaa wuxuu ku nadiray anoo muslimiinta dhiig ka daadiya mooyaane inaanan harin, laakiin de waa nin qudho raadca ah, uma bereeri karo, markaa wuxuu eganayaa un cid dagan uun. Habeenkii muddaa la soo socday, markii la seexanayay ayaa laba saxaabi la yidhi, gaadhka qabta idinku, dabeetana dadkii wuu iska seexday. Labadii nin ee gaadhka hayay ayaa midkii kale ku yidhi, waan yara laama doodayaaye ee kici haddaad wax dareento. Muddo markii la joogay bay dareemeen meeshu inay nabad iska tahay. Kii hore wuu seexday, kii dambena salaad buu galay. Rawaayadka axaadiista qaar ka mid waxay leeyihiin suuratul kahf buu akhrinayay, salaadda isagoo ku jira ayaa ninkii gaalkee raacdada ahaa ee gaadada ahaa ee daba socda arkay. Ninkan taagan ee salaadda ku jira iyo dadkii kaleoo aan dhaqdhaqaaq ka jirin, intuu meel ugu soo gabaday ayuu leebkiisii qaansadiiba u cabaysto, gamuun buu ku dhuftay. Gamuun baa ku dhacay saxaabigii, dabeetana wuxuu necbaystay inuu salaadiisa gooyo, dhadhan buu ku haystay. ninkii gaalka ahaa haddana kii labaad buu ku kiciyey, waa ku dhacay bay yidhaahdaan, haddana waa ku kiciyey. Dhowr leeb markay ku dhacday ayay soo gaadhay xilligii rukuucda, wuu rukuucay. Markii uu dhaqdhaqaaqii ninkiinu rukuucay dareemay ayuu isyidhi, dee waa lagugu soo bixiyo, gaalkii wuu iska tegey. Dhiiggii ninkan ka dareerayay ayaa qulqulkii wuxuu galay ninkii jiifay hoostiisa, kiibaa dhiigga arkay markaa wuu kacay isagoo leh subxaan allah, war maxadii kicin weyday. Salaadii markuu dhammaystay wuxuu yidhi, waxaan ku jiray salaad baan tukanayo, ilaahay baan la hadlayo, waxaan necbaystay inaan munaajaadka rabbi kala gooyaa baan necbaystay. Yani ninkan nabaradu ku dhacayaan ee haddana dhiiggu dareerayo ee taagan mowqifkaasi xarajka ah, wuxuu dareemayaa iimaanka dhadhanku ku haystaa kale macaan nabaradan ku dhacaya. Walidaalika waa bacdu salaf waxaa la sheegaa, adin baa la yidhi baa lagaa qalayaa. Markaasay yidhaahdeen bunjicab, bunjigu waa bahladan laysku suuxiyo, yacni bunjiga cab waad suuxaysaa, waad maandoorsoomaysaa, markaasa qalitaanka lagu bilaabaya. Wuxuu yidhi oo caqliga ma tagsiiya, markaasaa la yidhi haa caqliga wuu tegayaa. Markaasuu yidhi war bunji cabbi maaye, salaad baan geliya, markaan salaada galo wixii idinka idiin muuqda sameeya. Salaad buu xidhay bay yidhaahdaan, intuu salaada ku jiraa la qala. Yacni salaadaa uu galay dhadhanka iyo macaanka uu ku haystay daraaddeed baa waxaanu dareemaynin birta lagu jarayo. Xataa culimmadan sayniska dambe waxyaabay tiltilmaaman ay yidhaahdaan maskaxdeennu waxay soo daysaa hormoono tiro badan oo qaar ka midi ay qofka bini'aadamka dejiyaan ama suuxiyaan. Siiba mathalan markaad dagaalamayso dee qof istishaan nabara kugu dhacaya, nabarada intaad dagaalka ku jirto o dhan dareemi maysid, hadhow marka laydinkala qabto aad fadhiisataa unbaa meel walba ku damqanaysaa, oo halkan naa walba kiibay ugu dhuftay baad leedahay. Markaad dagaalamaysa maxaad ogaan weyde, waxay dhahdaan hormoonay maskaxdu soo daysaa marka ay qaab kaa galayso qofka dejiyo oo sakhraamiyo ilowsiiya nabarada ku dhacaya. Waxay ugu badan yihiin bay dhahaan mathalan dumarku markay umulayaan,
umusha ilaahiba ku dhaafiya oo lowla aanay hormoonadaasi soo da-aynin haweenku inay umulaan way adkaan lahayd. saa daraaddeed qofku cibaadada markuu dhadhankeeda helo sideeduu u degaa. alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub baa ilaahay tilmaamaya. warhooyaa ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa quluubta ku xasishaa. marka waxaan leenahay sidauu nebi maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, iimaanku dhadhan buu leeyahay, daaqa tacma aliimaan, kanna waxaa la yidhi thalaathun man kunna, saddex ninka ku jira wuxuu helayaa xalaawat aliimaan. xadiid kale dhadhan buu leeyahay buu yidhi. xadiidkanna wuxuu sheegay dhadhankaasi inuu macaan yahay. macaanka waxaa helaya sifaadkaasi axaadiistu tilmaamayaan ee ay culimmadu inoo sharxi doonto ama xadiidkaasi kale ku yaalla man radiya billaahi rabba wa biislaami diina wa bimuxamadin nabiya, waxaasoo dhan cagsigeeda waxaa la tilmaamayaa iimaan la-aantu inay cidhiidhi leedahay. waman yacshu can dikri araxmaani, ilaahi subxaanah wa tacaala waa ka tilmaamayaa, waman yucrid, cidda ka jeesata ilaahay dikrigiisa wuxuu helayaa maxay maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. cidhiidhigu waa wax qalbiga laga dareebo. markaa marna qofku macaan buu dhadhaminayaa, raaxatulbaal buu helayaa, rida nafsi buu helayaa, ilaahay u dhowaanshiisiyuu helayaa, marna sakhd iyo warwar iyo walbahaar iyo mashaakil ku tirabata iyo nolosho aan dhadhan u samaynaynin, wax kastoo hantiyo maadiya u haysto, bini-aadamku meeshuu raaxada ka dareemaa waxa gacanta ku jira maaha, waa waxa qalbiga ku jira. gacanta waxaa ku jira kuwa ugu xoolaha badan leh, marar badan bay ugu warwar badan yihiin dunida. dadka istiile la sheega waa dabaqada, dabaqa lwusta iyo wixii ka sarreeya, faqradu inta badan isma disho. waxaan leenahay markaa iimaanku macaan buu leeyahay. macaankaasi inay tafsiiliyaan culimmadaan u daynaya anigu waa u furfurayay une. wa sala allahuma calaa muxamedi wa calaa alihi wa saxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.